رج بان مغلي لقوا دي السمين يوله ايدين ما يكلانوا ابابولينا ما يجا ابابولك حي كينا شي كذا انت علي حي كينا دولد قف كست اور هير سو بالا روح حق لي انه ما يعيارو وعياري كرا وفرحي كرا حسوس بك ريلي كرا لكن ابابولدا ليس ايمانيو ابابول مكه ليس ايمانيو waxa hoggaaminaya gobolada barasaabiyada hoggaaminaya halkana dawladdi weynayd baa joogta waa geyrasi iyo hoggaamin ay dawladdu sameeyso qura ninka waxa wax kale ku kaca waxa weeye kala qaybin umadeediyo khalkhal gelin nabad gelyada xumeynaysa iyo weeye waxaanu amniga hadaan nahay nagu qaadanayna inuu maalintan may ee weyn loo ciyaarayo qof khalkhal gelinaya amniga waxaanu qaadanayna inuu ka soo horjeedo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliya inuu amniga burburinayo inuu maalintan la ciifinayo إنه أمدك كلا قيبينيو تاسان وقاضرين ما ندعي كرتو قد دي لسمين كرانا ما شرتو شرعي قونا ما أقولا دولة دا أيا أبابو الكا إيهو قامين تسيدي دي طبان كمي إيا دا إسكالي تاسولو واتسيدا وچيدا هلقا فوچك نادو إيا دا هلقا فوچك نادو وحانا أولو لأون كايقا كياني بورامة هقودين كل عدوان تيدنا موي وحانا رو وحانا أهد لينا أبني قادر هلا يراليو siyaasiga oo ilaali madaxda qaranka ay wada ilaali dadka shacabka oo ilaasho hadaan adeer madax doonayso iyo hadaan lacag doonayso iyo hadaan wax kale doonayso hadaan xoolo dooni xamaraag joog hadaan xil dooni xamaraag joog hadaan xaraga dooni xamaraag joog waxa doonaysidba dalku shuruuc u leeyahay deeqa waxa doonaysidba adeer dalku shuruuc dad madax doonaysa shuruuc bay leedahay hadaan amni doonaysa shuruuc bay leedahay hadaan dhaqaale doonaysa shuruuc bay leedahay هذا الحسبية السياسية دول شروع بيلاب هذا الرع ودي ده وقت قرنسا لكن نات أبني كوهن جبتو هذا كم كوهن رئيس تود كل بين تعدد شرسي أبني كوهن جبتو كام الصعور السنين نكي يلمين أنا قطع معنى هذا ما هينا نعيد قارا نقول شيء وما شيء ده وحنا ندد كرير سومال لان لان هاي أبني كان وحير سار لان هاي أبني جينا إلى عشرة قرمة كلاتان صافدين دونا هدي إلى هيرادو واسكبنا دونا هواعير وضنا عرس ميدانة مكان جبان صالحنا إن شاء الله وحن كلام لا يهلك أنا ضحى بلينا يا مناسبة دان ونحن بلي لا يهاي قبل دين قرطة بنيل هذا جريس ونحن بلي لا يه هم بلي هم بلي هبي 18 ماي ميرنا وحين عشرة كسوق سدينا وأنا قلنا أنا بقى كلا حس الشقيه كلا هوي رقوا هينا يا 18 ماي والله هلما مسكح لي بنا تتحلنا لك ود بلدي 18 ماي نوح على يقول مصبيح يقول دلك قول سو ما لم تقول إذا جرنا قلب جود الله أقول دقي حلو وين الله كفري سيعن ده حقا يروح عريسين ساس الله يو دو فرماتة سولا بنوايو حاس كي قادون كان قطش على يسد حد القذوت بيجا فرنتها إلى هنا واي مقلية أو والله هيا إلى هاي وحن كبر يا أو الرحمن كبر يا أو الرحيم كبر يا وعسيسك كبر يا إلهي سبحانه قادر كائن وفرمات السوء عليو إلهي سبحانه قادر كائن وفرمات السوء عليو إلهي يو وإيتش دا إلهي يو ربك ذو حاس كي يجيبان فرا إلهي يو ربك ذو حاس كي يسوء يغفر من سي تشوغا أوحن كده أسكري يباندي سي بارا يو فتش يو چبديه سقعان تقلين يو رئيس الوسارة علي محمد قيدي الله باري ولله بان دي كل ارشي كورن نمكا شانتي سندود انكا قصوة دي فرماج اللي تشوغي آخر وكحب وانكا نمكا دان مقدشي كسور دوي الشيخ شريف حس الشيخ محمود انت اللي بدا قعمود قبتين مقدشي كسور دوي في الورديق لي جيين وقو أبال قدي انو شانتي سندود كل ما يستو انا يرو هرقيسة كتمي oo afdheer oo ooyey soo leh aan kanaanu soo xiisa nabad iyo wanaag iyo harkiisa yaalla inta iskaga soo carartay
iyo in ay roshar blue uga xidhay waniga waxa fiili wardiig leh ku soo dhaweynaya lacag ku bixinayay passport rasiinayay turkiga u diraayay mashquul kiisba inaku mbuno xaal aad laay farmaajo hooyada muqdisho ku dhimanaysa dan kamuul ahayn hablaha yaryar iyo caruuraha yaryar iyagoo tig saaran waxaan ku dhahay xabada la iskaga saarayo ta kamuul ahayn waxa weeye ninkaasi shantaas sanadood Soomaaliland buu ku qaatay walaajaan la hawiyaan wuxuu qaban walaa magaalada muqdisho joogaan wax ka qaban magaalada muqdisho dhowr iyo toban ka degmee magaalada muqdisho xaafad kaliya maanta ka taliya maanta xerada afisiyoone amba taandhada wallaahi waxay ilaalinaya waxahay ugandhays cali maxamed geedoosha lay ra-iisul wasaaraha waxa baadhaya ujeebadiisa gacanta gelinayay askari ugandhays marka isbedelka socdaa waa la soo afjaray haddaynu inagu shacabiga Soomaaliland nahay maxamed cabdillaahi farmaajo cadowgeennu ha fadlan noo saar subscribe ilaahay khayr ha ku siiyo wax degdeg aad ku farxday ilaahay ha ku siiyana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaad iga helaysa sidaad halka ku aragto waa war degdeg ah waa nin u furay xaaskiisa guuldarradii farmaasho sidaad halka ku aragto waa nin ku dhaartay haddii uu farmaasho soo bixi waayo in xaaskiisu ka furan tahay dhaar ayuu ku maray tan oo kale miyaynu aragna runtii waa dhacdo aad u murug badan sidaad halka ku aragto waxa weeye dab casar oo sushuud la dhacay markii uu Xasan Sheekh Maxamuud soo baxay waa taariikh qashay adduunka iyo indhaha caalamka xaday waa uu niyiiskii ugu dambeeyay hadda warkii ugu dambeeyay oo degdeg ah Alla igoo haddaan u jeeda cirka isku sareerta laa ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah doorashadii xor iyo xalaash ahayd ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo doorteen ee sida tooska adduun weynaha looga daawanayo iyo indhaha caalamka oo dhan ay eegayeen qofka soo bixi doona oo ugu dambeyn ku guureystay Xasan Sheekh Maxamuud sida halka ku aragta waxa weeye digniin loo diray waxa weeye mucaaradka Soomaaliland taliya dabagaal oo ballan ku qaaday in ay mamnuuc tahay in waxa weeye xisbiyada mucaaradka ay qabsadaan 18 May oo gaara sida halka ku aragto wuxuu leeyahay ma oqalaan doorno waxa weeyaan in 18 May oo gaar ay qabsadaan xisbiyada mucaaradka taas waxaanu arkaynaa khalkhal gelin amni darro iyagoo sheegay inay sharciga la tiigsanayaan oo ay waxa weeyaan qawaaniinta horgeyn doonaan qofkii ay ku arkaan ama iyagoo ka wada waxa weeye xisbiyada maadaama xisbiyada mucaaradku ay sidaa sheegeen sidaad halka ku aragto waxa weeye dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho xalay dabaaldegyo fara badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho markii madaxweynaha cusub ee talada dalka la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud loogu dabaaldegayay nin miskiin ahaa oo waxa weeye reerka asalka deganaa ayaa waxa weeyaan rasaas aad loo ridayay oo loogu dabaaldegayay madaxweynaha cusub ayaa waxa weeye halka ay haareeshay sida ay wararku sheegayaan waxa weeye dhacdo aad u murug badan runtii dabaaldega halkaa laga dabaaldegay kulli sida loo riday waadiga arkay magaaladaba mar kaliya ayay hawaduba orosay oo waxa weeye saa loo khilanay kulli waadiga arkaa waxa weeyaan waa geerin naxdin badan ilaahay go'd qaw nuur ayaan leer saad halkaa ku aragta waxa weeye Faisal Cali Waraabe oo sheegay waxa weeye inuu 5 sano aanu seexan intii uu talada dalka hayay waxa weeyaan farmaasho wuxuu yiri wareegay baa inta isxumaan qaban oo maalin quramaan seexan wuxuu yiri hal maalin oo indha aan isku qabtay meesh jirin maanta waadaga arkaya wuxuu leeyahay waan ka nasta kulley dhalinyaro fara badan oo taageersanayd farmaasho ayaan shabay oo daafaha adduunka ku qoran nool 900 ama aan idhaahna 80 dadka soomaaliyeed dhalinyarada ah markay run ka hadalno waxay rabeen inuu soo baxo farmaasho balse waxa weeyaan maadaama oo waxa weeye uu ku guureystay Xasan Sheekh waa qasab in loo hambalyeeyo oo waxa weeye dawladda cusub soo dhisi doonana aan leenahay ilaahay xuquuq qarab qarab wararka ayaa abqaleen farqayn doona waxaan ku leeyahay bira wilaa dhamaad ila soo sida halka ku aragto waxa weeyaan taliya dabagaale oo wacad ku maray inuu sharciga la tiigsan doono oo uu qawaaniinta horgeyn doono hadii la arko iyadoo waxa weeyaan xisbiyada mucaaradku ay furan ay qabtaan 18 May oo gaar iyagoo kulli wuxuu yiri aan wadaniga ma hadaan ka soo qayb galin balse waadaga arkaya tiriya dabagal loo kaban dambaysta ka hadlay ma kula wanaagsan tahay sidan kulli waxa weeye 18 May fara badan oo soo dhacay hadda dib u eegno
حسبك خلمية إن قاسي أصلاح يوحى دحجر حسبك خلمية سدد يتبك مي وقت وهي سداهر يا روحة لعضي إنه مر وحوي أي حسين سكار أي حسين يقول حكومة الداهر يا ريخ بجديدي إن خلد بال دقا سدد يتبك مي سكا صباح نقطة دولة عصب إن مدحوينها سومالي لان أجا وحوي جان يقول شوابها خبحي كلي أرن ما ينوح ويمحاسدا لوجود بلدك ويبصه وقصب إن أمنك الله إراريه ووحو سدو الشيغ يوح ويما داما أمنك أي حوق صار يعني إذا مضى يد ولد با وقصب إن يوح ويجان آن يخلق الأمن آن سوق لندلخ سيدا أصبح الشيغ تريا دبقال أو الشيغ إن آنو وقران دورين إن وح ويجد كستبها أهاتي أما الأنجرها أهاتو أما الدكرها أهاتو أما حسبية معارضية خلها أهاتان oo sheegay inuu sharciga la tiigsan doono qofkii ay ku arkaan isagoo wax weeyaan 18 meey gaar qabar sidoo kale halka waxad ku aragtaa waxa weey Xasan Sheekh Maxamuud oo hantay dawladda cusub ee uu soo dhisay doon sidee noqon doonta dad badan ayaa isweydiinaya kulli waa dawlad cusub oo wax weey maanta halka ay wax weey dawladda federaalku marayso waa meel wanaagsan oo maalin balakab ayay soo fureysay qadayn dib ugu noqono 2002 halkay maraysay iyo 2022 ka maanta ay taagan tahay farq weyn ayaa u dhaxeeya iyadoo inta ay madaxweynayaal far badan iska soo kala bedeleen hadii aan si sax ah u faraqayno doorashooyinka soo dhacay ee aad arkaysaa sida ay u soo qaraaleen iyo madaxweynayaasha soo qaqabtay kulli waadaga arkay halkay dalka soo gaarsiyeen iyo guulihii faraha badnaa ee ay soo hanteen maanta waa markii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud tarada dalka qabto kulli dad fara badan way ku farxeen dad badan kulli waxa weey dawladdi mucaarad iyo waxa weey way leedahay iyo muhaafidba balse hadda iyadoo mucaarad ku batay haddana waa qasab inay waxa weey muhaafad noqdaan waayo nin walba dalkiisa ayuunbu rabaa inuu dhisto cid walba ha ahaad kulli haddayn si kale u eegon Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu waa nin odaya oo rug cadaaya oo waaye araga oo waxa weeyaan waxqabadyo fara badan soo qabtay oo waxa weeyaan xukuumaddiisii hore uu ku wareeshin jiray farmaasho waxyaabo fara badan isagoo waxqabad badan soo qabtay waxa weey ku wareeshay farmaasho maanta isagoo heerkaasi gaarsiiyey waxa weey waadaga arkay halku gaarsiiyey waxa weey Muqdisho maanta ay marayso waxa weey halku ay xukuumadu gaadhay heerkii ugu sareysay ee waxa weeye dawladda maanta leedahay waadaga arkaya balse Xasan Sheekh Maxamuud si hadan si kharow eegno waxa weeye waaye arag waa oday ruug cadaa ah oo waxa weeye nabadeen haday noqoto iyo cid walba oo sidoo hal hays uga dhigtay dad heshiisa iyo dad la heshiisa dunida kale waxa weeye macnaha dunida ayaan la saaxiibnaa buleeyahay halka waxaad ku aragtaa waxa weeye ninkii Faisal Cali Waraabe ahaa oo waxa weeye xaray seexday markii farmaasho talada dalka laga riday isagoo sheegay inuu 5 sano aanu hurdo isku qaban sidoo kale halka waxaad ku aragtaa maxay qura tahay ninkaas sheegay haddii farmaasho soo bixi waayo inuu furayo xaaskiisa taas waxa weeye kulli waxa weeye isagay u taala oo waxa weeyaan haduu sidaa yeeray oo uu ku xiray inuu farmaasho iyo xaaskiisa taas waa khalad aad u weyn hadaa si kharow eegno dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxa weeyaan baraha bulshada iyagoo waxa weeye tacsi wax u eeg oo kale micnaha waxa weeyaan yadadiiro oo kale ka wada inuu farmaasho dhacay u diray waxa weeye hambalyo ay leeyihiin waa soo noqon doonta maalin maalmo.